بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم داود يال صاحي بيال هلكن وان نحر كورركا يقوسو دبادا ورركي يقدم بيان ذيك جهينو سوماليا اي وحيابها مركا تاغن اديا لوين رالو كان نقضو وحيابها تكو داود دون تان برنامج وراد كان انا نذيك قوسو قد بين دونا وحا كامد نقن دونا قدومي عرو قدومي هيد قد ديگا دور شوين كهير فدرال او حلك قادس لغو سمي محايتا سواب تور بحين انا ذيك قوسو قد بين دونا dawladda oo degreen u dirtay shaqaalaha rayidka dawladda imaan waayo goobahooda shaqo iyo waxa daawad doontaan hadii alwayn raalu ka noqdo farmaajo ku baaqay in aan waxba laga bedelin heshiiskii 17 September muxuu yahay heshiiskaas warbixinaynaa idinka soo gudbin doona iyo axmed madobe shakhsiyaadka uu la doonayo inay ku soo baxaan kuraasii uu shaaciyay qodobada ayaan ku jeexi doonaa barnaamij wareedkan halkan waa nuxurka wararka hadii aad ku cusub tahay ku soo biir gambareelka furan ee Gracier Grey arahdaada iyo waxa ay kula tahay ka dhiibo soo dhawaada daawadayaal gudoomiye ciro oo ah gudoomiyihii guddida doorashooyinka heer federaal ayaa xilkii laga qaaday guddida doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay inay xilkii ka qaadeen gudoomiye maxamed xasan ciro oo ahaa gudoomiyihii guddiga tan iyo markii la aasaasay kulan ay isugu yimaadeen dhammaan xubnaha guddida doorashooyinka heer federaal oo ka dhacay muqdisho ayaa looga dhawaaqay in xilka laga qaaday kadib markii laga soo gudbiyey mooshin iyo eedeen guddida ayaa gudoomiyihii hore ku eedeeyay shaqo gudasho la'aan iyo inuu ku milmay siyaasadda qodobada ay soo saareen guddiga ee lagu eedeeyay gudoomiye ciro ayaa kala ahaa koow in gudoomiye maxamed xasan ciro uu ku xadgudub joogtaa uu ku sameeyey guddida doorashada ama uu ku hayay guddida doorashada inuusan wax wada tashi ah la sameynin guddoonka iyo guddiyada intiisa kale labo in uu lumiyey madax bannaanidii guddiga doorashooyinka isla markaana uu baalmaray xeerkii guddida hoosaadka u yaalay iyo habraacii guud ee doorashada dalka afar inuu iska qaatay go'aanno khatar u keeni kara doorashada oo uusan guddiga waxba ka ogeyn kuna matalin shan inuu sabab u noqday gudoomiyaha inuu xumaado xiriirkii ka dhexeeya guddiyada dhexdooda iyo golaha wada tashiga qaranka lix wada shaqeyn xumo u dhexaysa gudoomiyaha guddiyada heer maamul goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu yiri lixdaasi qodob ee markaas loo cuskaday xilka qaadista lagu sameeyey maxamed xasan ciro gudoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal si walba xaaladda ay noqoto dhacdooyinkaas ayaa ahaa xiisad maalmahan soo jiitamaysay oo dhanka doorashooyinka ku qotonta waa hagaag farmaajo waxa uu ku baaqay in aan waxba laga bedelin heshiiskii 17 September madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo oo ka qayb galayay munaasabadda xuska 78 guradii ka soo wareegtay markii didibada loo aasaasay ciidanka booliiska soomaaliyeed madaxweynaha uu jeediyey khudbad nacyo badan taabanaysa ayaa ka hadlay doorashada ka socota dalka farmaajo ayaa ku baaqay in aan lagu degdegin isbeddel lagu sameeyo heshiiska 17 September haddii aan si kale u dhahana 17 September oo ay wada saxiixdeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaan aaminsanahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyadu wax badan qabteen doorashada dadban iyadaa muran ku dhisan heshiiskii 17 September waa saxiixay meel buuna yaallaa wuxuu sidoo kale ahaa mid laga fakaray waa in la iska ilaaliyaa in wax laga bedelo ayuu yidhi madaxweyne farmaajo mar kale isagoo hadlaya waxa uu yidhi madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay diiradda saaraan qabsoomidda doorasho hufan cadaalad ku dhisan qof walba oo muwaadin ahna markaasi u tartami karo waxaana laga sugayo waa doorasho hadalka farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli la filayo inay dhowaan kulan muqdisho ku yeeshaan golaha wada tashiga qaran waxayna warar soo baxaya sheegayaan inay qorsheynayaan in wax laga bedelo qaabka ay u socoto doorashada weliba si gaar ah in hal deegaan doorasho laga dhigo hadalka farmaajo ayaa u muuqda mid fariin loo dirayo madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaana looga digayo inay wax ka bedelaan heshiiskii hore loo saxiixday si walbaba xaaladaha doorashooyinku ayaa ah kuwa markaasi xasaasi ah oo ay cirkiisu sii shareerayaan maadaama gudoomiyihii guddigaasi xilka qaadis lagu sameeyey waayahay shakhsiyaadka uu axmed madoobe la doonayo inay ku soo baxaan kuraasta ayaa markaas idiin soo gudbin doonaa amaba la shaaciyey xog uu helayo nuxurka wararka dowlad goboleedka jubbaland ayaa shaacisay liiska xubnaha guddiga ee soo xulaya ergada dooranaysa lix kursi oo ugu horeeyo xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada maamulkaasi gaar ahaan degmada Kismaayo
durba waxaa soo baxayso cabasho laga muujinayo sida uu Axmed Madobe ku wajahayo doorashada golaha shacabka waxaana lagu eedeeyay inuu kuraasta dhan u diyaarsaday shakhsiyaad uu isaga aaminsan yahay sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inuusan wax talaa ka siinin salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee loogu talagalay inay soo xulaan irgada dooranaysa kuraasta oday dhaqameedyadii rasmiga ahaa ayaa haatan qaarkood si cad uga hor yimid inuu Axmed Madobe doorashada sida uu markaasi isaga rabo ku sameeyo waxaa fashilmay qorshe uu Axmed Madobe ku doonayay in ergada soo dooranaysa dhammaantood laga dhigo askar isaga ka amar qaata waxaana qorshahan Axmed Madobe la waday guddoomiyaha guddida doorashada ee Jubbaland kuraasta hadda lagu dhawaaqayo doorashadooda ayaa la sheegay inuu Axmed Madobe doonayo inay ku soo baxaan shakhsiyaadka aan idiin soo gudbin doono oo uu ka mid yahay kursiga hob 217 oo la siinayo Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Frimbi hob 203 oo la siinayo Xamza Cabdi Barre guddoomiyaha doorashada Axmed Madobe waa guddoomiyihii doorashada Axmed Madobe hob 82 oo la siinayo Cabdirashiid Jire Qalinle wasiirka madaxtooyada Jubbaland hob 208 waa hob 28 oo la siinayo Cabdinuur Cali Aadan hob 134 Sahra Jaamac Cali Sahra Qorsheel hob 113 Maryan Awees Jaamac wasiiradda gaadiidka badda hob 136 Cumar Yuusuf Galadiid waxaa kursiga loo diidan yahay Korneel Qaalid Cabdullaahi kursigaas hob 136 hob laba waa hob 72 Cabdirashiid Maxamed Xidig waxaa kursiga loo diidan yahay isna Cabdi Cali Raage hob 219 Roodo Carab Jinni Boqor iyo Koojar Midkood ayaa loo qorsheynayaa waxaana kursigaas loo diidan yahay Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali nuxurka ayaa qorshayaashaasi iyo xogahaasi ogaaday kuwa waan idin kugu soo gudbin doona dhacdooyinka idinka daason nuxurka ayaa sitaas u daawanaysan haddii aad ku cusub tahay ku soo biir gambaraalka farool ee garay sheer garay aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo halkan waa nuxurka wararka hoyga warbaahinta bulshada ee Soomaaliyeed waayahay dowladda ayaa degrin u dirtay shaqaalaha rayidka dowladda ee aanan tagin shaqooyinkooda amaba goobahooda shaqo ee mushaaraadka iska qaata wasiir dowladaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Axmed Qaasim ayaa shir guddoomiyay kulan uu la qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdullaahi Maxamed Cali iyo agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaana looga hadlay hadal dhowaan ka soo baxay wasaaradda shaqada oo ujeedadiisu ahayd soo celinta shaqaalaha isla markaana digniin ku socota qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka dowladda loogu diray taasi oo ku aadan soo xaadiridda goobahooda shaqo wasiir dowladaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Axmed Qaasim ayaa u sheegay agaasimayaasha inay la xisaabtamayaan shaqaalaha waaxyaha ka howlgala isla markaana ay soo sheegaan shaqaalaha maqan maadaama agaasimo waaxyadada ay mas-uul ka yihiin shaqaalaha ku qoran waaxyahooda wasiir dowladaha wasaaradda shaqada uu ka hadlay nooca digniinta ayaa sheegay in laga joojin doono mushaaraadka shaqaalaha aan gudanaynin waajibaadka saaran soona xaadiraynin goobta shaqada wuxuu yiri wasiir dowladaha agaasimayaasha waxaa mas-uulka ka ah shaqaalaha HR waa in ay sidoo kale u hoggaansamaan sharciga lambar 11 ee shaqaalaha rayidka ah oo ay u akhriyaan xeerka anshaxa shaqada Labor Code of Conduct oo lagu qasbo inay soo xaadiraan goobahooda shaqo kulankan ayaa waxa uu ku soo dhamaaday jawi isafgarad ah wasiir dowladaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Cabdi Axmed Qaasim ayaa kulanka kula dardaarmay dhammaan shaqaalaha rayidka ah inay iska xaadiriyaan goobahooda shaqo waxaa si weyn markaasi u jiri jirtay in xubno ka tirsan dowladdu ay shaqooyinkooda u xaadiraan amaba aysan xaadirin iyagoo markaasi guryahooda iyo goobahoodu markaasi lacagaha ka qaadan jiray si walba xaaladu noqoto dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa markaasi iminkan oo waqtigu gabaabsi yahay laga soo saaray go'aanno si walba xaaladu noqoto waxaa muuqata in dhowaanahan ama maanta laba agaasimayaal oo wasaaradaha diinta iyo markaasi qorsheynta ka mid ah xilalka laga qaaday in agaasimkan isna boorka uu iska jafayo sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa qarax lagu dilay sargaalkan oo markaas afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sheegay sargaal markaasi uu ka soo baxay masjid ku yaalla magaalada isla markaana gaariga qaraxiisa markaasi loogu xiray waxaa magaciisa markaasi uu ahaa sargaalkaasi mid Jubbaland ka tirsan xubnooda sarsare wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa sheegtay in qarax loogu xiray gaarigiisa sargaalkaasi uu geeriyooday
waxa uu sheegay in qaraxaasi weeraradii dhacdoonad kismaayo hayeen kuwa lagu qalqalgelinayo amaanka doorashooyinka maamulka Jubbaland laakiin laga yeeli doonin guudaanta ayaa ku dhaafaynaa nabaadiino.